تدوينا كل دقن مقالة عينا بحرم تقبل كسرى رومان توربين تلا هذاي يا سوى نسول دوي يي هذا الكل ما لنا ماذا شرك سوى يرى دقي هري دقمة دبرع محمد عبد الرحمن مراد تاسيو ماير كوكاه لي درجة دقمة عينبا أو تاني أنت لما عابي درجة هيد سي بلشادة كلا دوينا كل دقن دقمة عينبا أي شيء جين دقمة عينبا يقرن تدرجة إيه وحين سوى نودريلان golayaashii hore ee wakiilada ee soo maray dalka een anaga oo kamid ah bulshada Caynaba ee gobolka Saraar halkii waxaan ku taageerayaa hadalkii uu jeediyay shalay tole ee maayirkii hore Maxamed Muraad kaas oo ahaa in degmada Caynaba laga dhigo ee toddobadii xilibaan ay ka soo baxay toddobadii lix kamid ay codayeen isbaahaysiga runtii waan ku sugeynaa in isbaahaysigu degmadan noo qaado darajada oo biiba isku haystay oo noogo dhigo ee runtii aan halkaas u yanaay kula yaraan baan leeyahay Cabsa Khaliif oo halkii madaxweynaha laga raacay lixda xilibaan ay ka caroodeen maanta hadii lixda xilibaan maalintii madaxweynuhu balan ku qaaday oo noo fiin lahaa biin noogo dhigi lahaa riigina loo siin lahaa maanta taas maba dhacdeen runtii een waa ognahay oo xildhibaanadeedu badanaa ma waxa u bateen isbahaysiga war isbahaysigi bal tagtaba oo ilaahay markii deerag muxuu tagay lama dhahay muxuu ku tagay baa la dhahay wax bulshada gobolka Saraar isweydiinaysa maxaa isbahaysiga lagu tagay bay isweydiinaysa inta kaliya isweydiinaysa jawaabna waxay u noqon doontaa waxaad ka soo waxaad uga soo dhicisan degmadiina isbahaysiga waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka cadeeyo laba baarlamaan oo dalka hore u soo maray labada baarlamaan ee horeba Caynaba way ka heeliyeen ee uma heelin baarlamaankii 2010-dii ka codayay degmooyinka dalka ee Caynaba sidoo ugu codayay kuwii dhigoodana eed ugu codayay waxaan leenahay dulmi ballaaran bay u geystay runtii waana waxay reer Caynaba iyo bulshada Caynaba ay ogto taariikh horan way baarlamaanka aanu dooranay 2015-tiina waxay Caynaba way ka heeliyeen oo Caynaba anagoo la doonana darajada ee ayay xataa darajadii B naga hor istaagay runtii waxaan u rajaynayaa xubnahaanu dooranay inagu matalaya degmahaan toddobada xildhibaan ee degmada Caynaba laga soo doortay inay dhaami doonaan oo bedeli doonaan wixii kuwii hore ay tahli kari waayeen runtii runtii waxaan bogaadinayaa hadalkii shalay ka soo yeeray maayirkii hore ee degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad ee ahaa uu baaq ugu diray xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland gaar ahaan kuwa ka soo jeeda degmada Caynaba runtii hadalka waan bogaadinayaa waan soo dhaweynayaa runtii waxaan ugu aaminsanahay darajada Caynaba inuu hakrada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sababtana waa sheegaya wax weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu eeda Caynaba la maagay golihii hore wakiilada wuxuu kulahaa xisbiga kulmiya 60 xildhibaan ka badan uu martiin karayay inuu yiraahdo reer Caynaba ee halasiyay laakiin waxaan aaminsanahay inuu sidii uu hormaradii kale u balan qaaday Caynaba u hakraday inuu hakraday ay ka mid ahaayeen biyihii ay ka mid ahaayeen darajadaas ka mid tahay iyo waxyaalo kale oo badan oo Caynaba laga hakraday in madaxweynuhu hakraday baan ugu aaminsanahay madaxweynuhu waxaan ku leenahay ummadii ku soo dooratay reer Caynaba dib u xasuuso oo balanqaadkii biyaha macaan markasta oo abaari dhacdo reer Caynaba sidii uu ku xasuustaa qudbadahaagii buu ku soo ceshanayaa wuxuu tabayaa weli balaqaadkii biyaha aad u balaqaaday madaxweynuhu waxaan ku leenahay waxaan ka codsanaynaa balaqaadka inaad fuliso halkan waxaan kaloo isagana hambalyo iyo mahadcelin uga waxa weeye uga soo jeedinaya Maxamed Muraad oo gobolka Taageerayna ka ahaa maayarkii hore ee hadda xilka tiriyay kelmad wanaagsan oo waxa weeye si ragiga hore sheegeen waxa weeye waa gobolka siyaasiyiintoodu ka hakradeen uu yiri aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa بسم الله عينا بقى بقى بانتاي ان الحمد لله واحنا هل كان كتاقيرينا هذا الكي ما يركوري مقالة برعو عبد الرحمن محمد مراد واحنا سوى دوينينا هذا الكي وسوى تشيدي ان حالة توري ما يركي هوري دقمدا برعو ان ما يرك محمد مراد هذا الكاسو دقنا ان رقا قوبل كسرار وقصو بحي اما دقمدا عينا بقى وقصو بحي بارلمانك ان اي اما قولها وكيلا دا inay xaqi Caynaba doonaan iyo xuquuqda Caynaba in Caynaba horta ay u baahan tahay waxaan halkan ka taageerayna maanta hadalkii Gasmaayir Maxamed Muraad ee uu soo jeediyay in Caynaba waxay u baahan tahay darashada A halkan waxaan ka taageerayaa hadalkii ka soo yeeray Maayir Gasmaayir Maxamed Yuusuf Muraad ee xalay maanta waxaan golaha cusub
عبدالساق خليف أحمد أضيق ويهي هلكن فرينو قفر يا إن عينبا درجة دا أي درجة دا أي كدقان تقمى دا عينبا سلامان علم السعين سلامان كيكو تلفزيون كعالمي جاي السهن مقالة عينبا حرمتو قبل كسرار